Urusiya sideedka barwaaqaya maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigay cududdiisa taageero. Kumanaan taageerayaal oo muujinaya cududda taageeray u hayaan Urusiya sideedka barwaaqaya isugu soo baxay gudaha magaalada Burco, halkaas oo ay ku hubinayeen guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Soomaaliland kunka tirada madax taabashada ee looga baahnaa. Mas-uuliyiinta Urusiya sideedka barwaaqo madax iyo haldoor kare oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyay taageerayaasha Urusiya sideedka barwaaqo sida mugga iyo miisaanka leh isugu soo dhexeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa guul Burco. Burco maanta way jawaabtay, waxayna u jawaabtay gobolladii galbeedka. Waxay tidhi aniga ficil layma tuso, anigu barwaaqaan ahay, jawaabtaydu waa barwaaqo. Gobolladii barigana fariin bay u dirtay, waxay tidhi Burco wataas ee idinkuna tisiriya. Waxaan idiin sheegayaa Burco yaa hogaaminaya barwaaqo, talada waayeelka Maxamed Cabdi Gaboose iyo tamarta dhallinyarada hoggaanka ku boowday waxay awoodi leeyihiin inay tacliiliyaan xoog aan la joojin karaynin. Barwaaqa guul Burco maanta waxay muujisay inay garab taagan tahay isbeddel togan oo dalka ka dhaca, oo isbeddelka uu barwaaqa u taagan yahay. Walaalayaal, waynu guulaysanay. Waxaan leenahay guul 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 baynu leenahay. Dadweynaha tirada badanle ee kumayaalka ah ee reer Burco ee taageeray awoodii cidintooda iyo taageeradooda iyo la jirkooda ururka barwaaqo, waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Halkan waa Burco, loogama baqdin qabin barwaaqo. Waxaa la doonayay oo xaqiiqo ahayd oo la ogaa inaynu sidan iyo si ka fiicanba isugu yimid doonno isu soo taagi doono. Burco waxaa ka muuqata inay barwaaqo saaxadda u dirtay Burco, taasaa ka muuqata mar labaad iyo mar saddexaad. Waan idin hambalyeynayaa, waan idinku faraxsannahay, waan idinku taagannahay, waan idin adeegi doonaa. Waxaa aan la dirteen si ka qurux badan cid kasta oo horaa u wakalateen ayaanu u fulin doonaa, oo ay u muuqan doontaa horumarkiinaan ka shaqayn doonaa, wanaagiinaan ka shaqayn doonaa. Urur siyaasadeedka barwaaqo maanta waxaa muujiyey in wixii laga filayay wax ka badan ay isu soo baxeen. Maanta waxaa muuqata in dayrkii qabyaaladdu jabay. Maanta waxaa muuqata in derbi culus aynu jabinay. Maanta waxaa muuqata in ururka barwaaqo isu beddelay xisbi. Waxaan ugu hambalyeynayaa gobolka Togdheer guusha iyo gobolnimada aad samayseen, sida ballaaran aad u soo baxdeen, ugu yimid dadweynihii taageersanaa ururka barwaaqo si ballaaran oo mug iyo miisaan laba soo baxeen. Aad iyo aad baan iyaga kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay tareenka barwaaqo wuu dhaqaaqayaa, aanu idin ka habsaamin. Dadka halkan tubani 10,000 bay ku dhowdhow yihiin. Taageerada Doktor Maxamed Cabdi Gaboose iyo urur siyaasadeedka barwaaqo muujiseen waa idinku hambalyeynaa. Aynu isugu nimay ururkii barwaaqo ee fulayay, aynu la doonayna inuu madaxweynaha noqdo. Madaxweyne damalo waxaa yimid Doktore adugu dabaaldega. Gobolkii Togdheer maanta cududdiisa uu muujiyey guul barwaaqo. Saciid Salabaan Nuur, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.